تاسلي اسمه ويديني محمدو مرك حق الله سوقبتي وايو حق الله سوقبتي ومددكي ماشي دقنا او عدى ان الله سوقبتي او عيد ما شق كل حي نيك محمدو ما كان لقبنايو او انت سنين تو كان ام شيخ محمد صابر نيك لقبنايو حبكودي يو قريوهودي waxay ku dagaalamayro marka reerkiis wati hubantiis wati ayaa waxay duulan ku soo qaadeen magaalooyin hal ee tuulooyin ah oo habar jacayd meesha dagaal ka madhin markii uu horis xamadu tuuladii soo galeen nimankani khaatumo tuuladii soo gashay ama hubantii soo gashay meeshii ka qabsay waxay doonayay way ka adeegteen way gubeen way baabi way ka noqdeen laakiin way gubeen erayga ah ha ويعدها ويعدها ماذا يهبل صوب النقيبي ماشي قبل كده لكن قبستا معناها قاتمو داد شرف دقال لي ايهين ولو دي تشيد ورباهين تدادكي سوق وانيين محابيس دي سيد ولو رقميين تدادكي سحن ولو رقمي اما فعلا رقمي معهن مركا إن لي هذا تولوين قبين او ديقان قبين او داد قبية كسوق قبين ميسكين محمد وسيدي اسكو قبان اي ساعيدا مدى قاتمو اي قبصدين وحيشيقين ان دقال سومالان اي لقالين ciidankii Soomaaliland ay yihiin saraakiil ciidan ay yihiin dadkaasna ay soo qabteen oo dagaal Soomaaliland iyo qaatumo SSC qaatumo u dhaxay oo aha dagaalku adiguna waxaad sheegaysaa inuu dagaalku dagaal beereed ahaa si isku qabanay kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal qaybtan waxaan ku eegi doonaa dagaaladii ka soo cusboonaaday Soomaaliland iyo SSC qaatuma oo qasaare kala duwan geystay hadaba arrimahan waxaa si weyn ula socday Sayid Maxamed Cali oo alaab barnaamijka falanqeeya Sayid Maxamed soo dhawow halkay wax marayaan Maxamed aad baan u mahadsantahay wana dhawahay dhageystayaasha daawanayaan ayaga aad baan u salaamayaa Maxamed oo sida aan la socono labadii saddexdaash u dambeysay olaad cusub ayaa ka soo cusboonaysatay deegaanadaasi siiba gobolka loo yaqaano Cayn ama Caynaba ee magaalada u tahay ama Xaysima loo yaqaanaba olaadaasina Maxamed waxay keentay dil waxay keentay dhaawac waxay keentay maxaabiis la iska qabsan laba dhinacba sida aan wararka aan ka maqlayo waxay kaga duwantahay tani maxamed oo tii horeeto waxay ahayd mid khusiis marka dagaal daba socday miyaa dagaaladii hore ha maxamed oo dagaalkani wuxuu kusoo bilaabmay markiis uu horeys kusoo bilaabmay laba nin oo isaaba oo habar yuunis oo sacad yuunis ayaa horey ayaa dilay maan dhaweed dagaalkan hadda soo cusboonaaday marka waxay dileen niman dhul baxanta ay dileen iyagoo aan horeeyto oo niman sacad yuunis dhul baxanta hore u dilay ah ugu aanoonaya ayay dileen kanimka dhul niman isaaqa waa sacad yuunis waa niman isaaqa tii marka waxay keentay inay khaatumo duulan soo qaado ku soo qaado xuduuda xigta xuduuda xigta inta badan waxa degan habar jacayl reer ka leeyahay hadda degan marka waxay ku soo qaadeen weerar bay soo qaadeen iyagoo doonay inay soo argutaan oo aanan qabil loo soo argutaan aanan qabil loo soo argutto imika laakiin dagaalka Soomaaliland markaas ma qusay wuxuu qusay weel kaliya habar jacaylada oo aaga degan maxamedow ayay soo weerareen oo maanta soo waxa khaatumo soo weerartay kadibna waxay gubeen sida warar igu soo gaarayaan magaaladii iyo tuuladii bay gubeen dadkii bay qabsadeen dad bay ka haysteen tii marka waxay yaa sameeyay waxaas waxa sameeyay ciidankii soo duulay khaatumo ka socday kulay ugu dhawaa ciidan beeleedsan waa beel waa reero waa qabiil maxamed waxani institution waa weyn dowladeed ma waa qabiil waa reero marka reerkiis wati hubantiis wati ayaa waxay duulan ku soo qaadeen magaalooyin hal ee tuulooyin ah oo habar jacayd degneen iyadoo taariikhda la yiraahdo berigii hore halka waxa degraan jiray u baxantay laakiin dacaynaa wad dhulbaanta degraan jiray maxamedo burcaba dhulbaanta degraan jiray waxa laga hadlayaa 200 sano ka hor 200 sano kale laga hadlayaa marka waxay duulan ku soo qaadeen tuulooyin ay degan yihiin habar jacayd iyagoo aanadii nimankii la dilay dhulbaante ay habar yoonis sacad yoonis dileen oo aanoonaya dadban waa isaa kadibna weerar bay soo qaadeen halka waxa ka dhacay dagaal shalay ma hadal dhacay dagaalkaasina waxaa lagu qabtay qolada khatma ay sidii shaqo ku qabsadeen tiknikay ku qabsadeen waxay ku qabsadeen dhaawac waxay ku qabsadeen niman meesha jooga maxabiis ah laakiin maxamed oo sidee isku qabanaysaa ciidamada qaatuba ay qabsadeen waxay sheegeen in dagaal Soomaaliland ay la galeen ciidankii Soomaaliland ay yihiin saraakiil ciidan ay yihiin dadkaasna ay soo qabteen oo dagaal Soomaaliland iyo qaatumo SSC qaatumo u dhaxay oo aha dagaalku adiguna waxaad sheegaysaa inuu dagaalku dagaal beereed ahaa si isku qabanaysa horta maxamed oo mid way cadahay dadkan meeshan dagaalamay horta waa reer ama sarkaal ha noqdo ama soo noqonay waa qabiil marka
dagaal Soomaaliland maanta ciidankii Soomaaliland ee fadhiyay og meesha liira maxamedow dagaal ay qaadeen iyo duulimaad ay qaadeen ma jirto iyaga ku dhawda khatma hata qirnaysa laakiin sida ay sheegayaan ama ay soo bandhigeen khatma soo dhigeen waxa jira saraakiil bar saraakiisha hata ay hayaan ee imi kale soo sheegay inay dhinteen labada nin waxa barshaala weeye marka tam moho bi karo ma cadeyn karo Soomaaliland bi mateliyeen oo saraakiil Soomaaliland had bay hayeen laakiin dowlad Soomaaliland waxay cadeysay inaan idu dagaalkaas shaqo kulahayn ee wixii dagaalamay ahayn oo la soo weeraray qabiilka Habarjacal ee la soo weeraray Maxamedow marka ciidan Habarjacal ay leedahay oo hubaysan oo halkaas jooga miya jiray ha dhawaanba Maxamedow ciidan aad kama saara dhawaanba waxa Saudi abaabul qabiil ba Saudi oo aan jooga Allah baahleen oo wiliba dhibaato badan iyo masiibad maxuu soo horseeday in uu socdo abaabulkaasi wuxuu keenaya Habarjacal xuduudkay fadhida furuntay fadhida habada dhacda Habarjacal ku dhacaysa haddii hata iyadoo la wada hadlay Habarjacal ku dhacaysa tii markaa waxay keentay reeri Habarjacal ahaa muddo badan in imika hadda is abaabul ay sameeyeen oo taas cid walba way ogtay Maxamedo tii markaa waxay keentay dhiman ki Habarjacal sacbiga Habarjacal caadiga ahaa in imika is abaabulayeen dagaalkii shalay dhacayna waxa qaaday qabiilka Habarjacal la yiraahdo Maxamedo waliba bariga Habarjacal si shaqo qaadiray ay nabad degan ba qaaday Maxamedo jifada ay nabad degan ba qaaday qolyaha kale ha soo gurbaday laakiin dagaalka waxa qaaday jifada markaa ay nabad degan Maxamedo dagaalkaasi wuxuu keenay markaa qasaare badan buu keenay oo labada dhinacba ah tii markaa taas waxa ku tusaysa Maxamedo meesh ay agta saartay maamulka dawladda Soomaaliland maamulka Soomaaliland Maxamed oo jiray in nabad ku wada degana wuxuu agta saaray maanta masiibo cusub oo dagaal qabiil dagaalkuna haduu isku bedelo laakiin Soomaaliland waxa ka baxay qaatum iyo SSC waxa sheegay inaysan ku shaqo kulahayn ay ka baxeen maamul isay yihiin hadii dagaal ay galayaan uu yahay dagaalkaasi dagaal maamul galay aysan ahayn dagaal qabiil marka sidee ayaa loo dhigi karaa arrintan waa arrin qabiil muddo fara badan Maxamed uu garaadada Luubanta waxay ku andacoonayeen ama ku qeylinayeen waxaan la dagaalamayo waa Habarjacal waxaan la dagaalamayo waa Habarjacal waxaan laynayo Habarjacal iyadoo ay cadahay Maxamed uu Habarjacal reerka la yiraahdo Luubanta Maxamed waa wiil yaa adeerkii waa wiil yaa walaalkii waa wiil yaa abtigi Maxamed wadaas dhawsaas ku dhex jira lama kala garan karo xataa accent kooda qabada ma kala garan kartid waxaysan muddo badan buunbuunay garaadadu garaadadu waxay wax ku leeyihiin dagaalku inuu socdo Maxamed waa mashruuc soconaya mashruucaas hadduu dhamaado dadbi Maxamed dhibaato waxa ka wada garaadada waa mashruuc u tahay mashruuc waxa u tahay Maxamed ayadoo ay og yihiin inaan Habarjacal la dagaalamaynin iyagu ay og yihiin in Habarjacal dagaalka Maxamed ku jirinin ayay maalin walba iyo mar walba waxay lahayd dagaalka waxa ku jira Habarjacal oo waxa dagaalka Habarjacal halkii xataa ay oran lahayd dawladda Soomaaliya baan la dagaalamaysa tii markaa maanta waxay keentay in Habarjacal dhul ciidama ee dhul baatinta soo weeraraan in dhul Habarjacal soo weerarto Habarjacal laayaan Habarjacal ka haystaan Maxamed Habarjacal weli dagaalka Maxamed uu uma midoobin uma wada gelin dagaalka waxa dagaalamay waa furunta hore Maxamed ragii joogay waa rag is abaabula iyaga tan aanu wadnaha aan si ugu qabo waxa weey saraakiisha hadashay iyo maxabiista la soo bandhigayay dhamaantood waxa ay sheegayeen laakiin waxa sheegay in ciidamada Soomaaliland yihiin ee waxa jira Maxamed uu automatically waxaad u noqonaysay oo choice u baahneen ninka harti ama ninka daarooda jooga dagaalamaha meesha hadii lagu qabto automatically khatam uu noqonaya nin kastoo meesha jooga isaaqana automatically Soomaaliland uu noqon taas isma weydiinayo marka la yiraahdo yaa tahay Habarjacal yaa tahay Habar iyo nisbaate Habar iyo nisbaana automatically nin isaaqo nin Soomaaliland isu noqonaya taas isma weydiinay Maxamed marka rag la soo qabtay waayo rag la soo qabtay waa dadkii meesha degana oo cadda in la soo qabtay oo ciidan waxba shaqo ku lahayn nin Maxamed marka la qabanayo oo intaas oo nin 12 ama 13 waxaan soo bandhigay la qabanayo hubkoodii iyo qoryahoodii waxay ku dagaalamayeen uma baa ka dhiman dagaalamayaba see loo qabtaa nimanka eegninka marka la qabanayo waa in rasaastu ka dhammaataa waa inuu dhaawacmaa labada mid waa ninka loo qabtaa niman iska xaragoonayo iska qayilaya waa la qabtay waa niman tuulada waxa loogu tegay oo la harareeyay oo la qabtay weeye meesha dagaalka ma dhicin markii ugu horreysay Maxamedo tuuladii soo galeen nimankani khaatumo tuuladii soo gashay ama hubad soo gashay meeshii way ka qabseen waxay doonayeen way ka adeegteen way gubeen way baabiyeen way ka noqdeen laakiin way gubeen erayga ah ha laakiin gubista macnaha qaatumo dad oo sharaf dagaalaya ay yihiin waa loo wada jeeday warbaahinta dadka soo qabanayeen maxaabiista iyo sida loo dhaqmayeen dadkii si xun loo dhaqmaya ama
فعلهم رغم يمأهن مرك إلا يريها تولوين الجبين وديجان الجبين وده الجبين كسوق الجبين ميسا نقول إنه واحد وش رفض لي محمد وعند قمادة عصبة إمك خصوب بيري على ده الصومالي اللي عن خصوب بيري أما عند قمادة عصبة عن الصومالي ده هو رأوا الحين محمد وارون تذكر محمد وديس دلوي وارون إني حرقة دجالي متشين محمد لكن هم بصوب بيري ومحمد ويمين أنا وما أورانا يا محمد كمان أورانا يو إن أي أرين تني ما كاسين ما أنت سمايين أي تهيجو أنك صوب حدا دول ما أنت كصوب حدا اللي يهين قريها سوق ما صوب بابية نما كان دجالي يا محمد ومشروع ما هو دجالي أسكت المشي كنت قلمي سمح محمد ما هن نمن خير حيرين يماهن نمن لقن حيرين يماهن تسكري أيق ومشروع أيق